بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة وسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم وبعد. مانتو تاريخ تهي لبي لباتن كبش اللي حاد لبكم لباتن يأفر وما لنا ما صبت ياه وحن هل كان شير جلاء تقوى ضقابنا إن هاي الدور شوي كمدح بنان إبيك يو أحساب مدح الأحساب سياسدة إن كلن وجيت كسي هاي إن إنا ساكا كوع إعلامنا إنان بلابا إنو كار قيبنتي صدح الدقمة دور شوين كو لون بدلين يهي بشا صوص عطا صدح يلا باتن كيدا كارر كاسو أه كوي هرادق أها هل كان ساكا وحن كدر ناي صدح أفر تيم أو أكلا بحايا صدح كم دا يوب حايا صدح الدقمة قرو ودنقر يهي قدب جيران تيم كا كالانا أوريغ يو باديها متولوين كا أولو لو عاسمد قرو تيمم كاسو وحي شغين دونان مدو سداد عشاء أه أولغا بلابا مانتا سيدي داعشونا وحي كشاقين دونان إنه يداد كي موادرين تها أن هوري كاركودو وقادان أي كاركودو غارسيان وكو غارسيان سيجوين كي أي كاركا كاقاتين تيممكا وحي كشاقين دونان مغالوين كاللح دوضا صدح تيمة مغالوين كاادية شانت عشو إلا لح عشو كاركود أفر تعشو ما شانت عشو كهاري كاركودنا وحي وريق دونان تولوين كاكبحسن إسلا الدقمداس مركا دادكا موادرين تها كاركود آن قادان وكاركودو أي هوري وقولايين maxaan ku raahdaa aan janiska hore helin in janiska ka faa'iideystaan ayaan saas u yeelnay si doorashada way qad qaataan tiimankaas waxa la socda oo ku dhex shaqeyn doonaan muddada ay shaqeynayaan laga bilaabo maanta muddada 8 cisha ah tiim kale oo qoraya cabashada dadka kaararku ay ka lumeen ama ka xumaadeen kuwaas oo isla degdeg loogu daabici doono kaararkooda isla markaa soo report gareeyaan ku heli doona goobahooda iyagana waxay raaci doonaan habraac la dejiyay oo ay ugu horeysay inay booliska soo maraan kaasan rajaynayno inay muwaadiniintu ka faa'iideystaan muddada kooban muwaadiniin ayaa jira dheeraadan maaragtay inta ka baxsan oo kaararkoodii dad kale ay u hayaan aanay ka lumin kuwa waxaan ugu baaqaynaa inay kaararkoodii soo qaataan oo gacantooda ku soo ceshtaan maadaama xaqoodii yahay si aanay codkooda u dhaafin sidaa darteed waxaan horta dadka ku gubaynaynaa inay doorashada si buuxda uga qayb qaataan waxaan bilaabi doonaa sida gudoomiyuhu u sheegay beg kaararkii haray oo aan dadku qaadan in loo qaybiyo saddexda degmo kuwii ka halaabayna mataqaanaa insha allaahu iyagoo nidaam wanaagsan oo sharciyeed maraya dib loogu cusboonaysiiyo loo hagaajiyo shirkiyada jaraa'id labada qodobadaas uu ku magaciisan yahay ku suntan yahay waa maalin kale oo taariikhi ah annagoo dhowaan bilaabi doonaa kalana shaqayn doonaa mataqaana wacyigelintii iyo in mataqaana aan diyaarino jadwalkii doorashada iyo sidii mataqaana aan uga qayb qaadan lahayn arrintaasina waa arrin aad u muhiima aadna u weyn waxaana la qaybsananaa farxadda haddaanna xisbiyada shacabka ee muwaadiniinta ee doorashooyinka diyaarka u ah beeg gudoomiyaha ku-xigeenka ahna gudoomiyaha ku-meelgaarka komishineerada halkan jooga iyo shaqaalaha waxaan uga mahad celinaynaa runtii sida xilkasnimada leh waqtiga kooban ay ugu dadaalayaan dadku inay doorashada ay u soo dareeraan waxaanuna ku boorinaynaa muwaadin walba oo saddexda degmo iska diiwaan geliyey inuu kaarkiisa qaato haddii uu ka lumayna muxuu ahaa uu xarunta yimaado beek loona daabaco arrintaasi waa arrin muhiima muwaadinku xuquuqdiisa asaasiga oo ah inuu doorto wax ma heli karo kaar la'aan muhiimad weyn bay ugu fadhidaa qofka reer Puntland si guud inuu helo kaar codayn waxaan markaa ku boorinaynaa dhammaantood inay kaararka qaataan waa maalin aad iyo aad ugu qiimo badan reer Puntland oo ah dhammaystirka doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Puntland oo mar labaad maaragtay la qabanayo waxaan insha allahu tacaala muwaadiniinta aan ku boorinaynaa insha allahu inay kaararkooda qaataan kuwii ay maaragtay ka halaabeen ama ka lumeenna insha allahu ay soo maraan waddadaas iyo jidkaas loo sameeyey oo ay kaararkooda qaataan la'annoo codkaagu xaqaaga weeye waxaan rabnaa insha allahu tacaala golayaal degaan oo dadku ay soo doorteen in degmooyinkaas ay helaan sida degmooyinkii kaleeto oo 33 ahaa ee Puntland ay noqdaan dad maaragtay codka bulshada ku jooga oo u shaqeeya oo u adeega insha allahu tacaala annaguna ka xisbiya ahaan waxaan insha allahu nahay diyaar dhammaystirka saddexdan degmo waxay Puntland uga dhigan tahay wax weyn waxay turjumaysaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka inay guuleysteen ayna dhammaystirmeen
waxana sahlanaanaysa in loo gudbo prosesska xiga ee mid baarlamaanka iyo mid madaxweynaha waa taariikh weyn waxana ilaahay ka rajaynayaa nabad noogu dhamaato si khayrna ku dhamaato waxaan muwaadiniinta ugu baaqayaa kaararkooda inay ilaashadaan kaarkooda inaysan cidna iska siin waxaan kaloo farriin u dirayaa musharaxiinta xildhibaanada golayaasha deegaanka ee iyaguna kaararka arursada waxaan u sheegayaa arintaasu inaysan faa'iido keenin hore aan u soo aragnay waxaan ugu baaqayaa qof walba muwaadina kaarkaaga adiga iska leh codka adiga leh qof kale kuugu mucdayn karo inuu qof kale kaarkaaga qaato macna sameyn mayso musharaxiintana waxaan leeyahay inaad qof muwaadina kaarkiisa qaata macna sameyn mayso ugu horreyn waxaan u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka puntland ee beeg oo runtii fursaddan qaaliga ah muwaadiniinta mar labaad siiyey muwaadiniintii aan kaarkooda horey u qaadan iyo kuwii wax ka khaldameen oo dib loogu saxayo waxaan aaminsanahay arrintaas inay jaanis weyn u tahay muwaadiniinta raba inay codkooda ku ciilbaxaan waana mudnaan gooni oo ay siiyeen muwaadiniinta insha allahu tacaala loo madleeyahay inay codeeyaan doorashadan soo socota waxaan rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano inaan u sheegno dhammaan mujtamaca saddexda degmo loo madlan yahay in doorashadu ka qabsoonto inay kaararkooda qaataan ilaashadaan xifdidaan oo meel ku ilaashadaan oo aysan kaarkooda cidna gacanta u gelin sidii horeyba ay u dhacday waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku booriyo muwaadin kaarkaagu waa xaqaagii oo xaqii aad ku codayn lahayd kaarkaaga qaado codeena waxaana xusid mudan saddexda degmo inay ka mid tahay caasimadii puntland oo xiise gaara wadata farriinta aan rabo inaan si gaara u adkeeyo waxay tahay xilli horea ka soo wareegtay markii kaar qaybintii hore dad badan baa xilliyadaas ku dayay inay kaararka muwaadiniinta ka urursadaan waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha inay fursaddaa mar kale ka faa'iidaystaan kaarkooda jeebka gashadaan gacanta ku qabsadaan xiddii ay markaa u arkaan munaasibna ay ku doortaan arrintaas waa farriin muhiima dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan kaarkooda qof kale haysto inay mataqaana caqabad ku tahay laakiin maadaama fursadda ay mar kale bixisay guddiga doorashooyinkao ah si kastoo kaarkaaga u weydid ama cid kale ha kaa haysato ama meel kale si kale ku waayo inaad fursad kale haysatid marka fariintaasu inay dadweynaha wada gaarto ayaan rajaynaynaa waxaan markaa rabnaa inaanu bulshada u gudbino in kaararkii dadkii aan kaararka qaadan kaararkoodii ay qaataan kuway ka lumaana ay soo doontaan loona diyaar garoobo doorashada July 23, 2024 anigoo ku hadlaya xisbiga mideeye taageerayaashayada iyo bulshada kaleba waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashada in kaararka la qaato kii kaalumayna looyo lagu yimaado barnaamijkaasna inuu isdhaafino dimuqraadiyaddaas aan rabno inaan ku caano maalo oo cid kasta oo han leh oo doonaysa inay xildhibaan noqoto oo doonaysa inay qof codayso inay ka qayb gasho barnaamijka adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay